هذا هو هذا warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha uu geystay dagaal culus oo al shabaab ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ku dhaxmay deegaan lagu magacaabo Nuur Duglo oo ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe wararku waxay xaqiijinayaan in al shabaab aad u hubaysan ay weerar ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaankaas waxaana ciidamadu ay sameeyeen iska caabin xoogan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waan xiriir kala duwan la sameeyay waxay xaqiijiyeen إن الشباب دب لوغا درجيه ديگان كي اي سو ويرارين سرقال كان وحيو شيغي إن اي دلين إن كبادن أفرحو نوض وكاترسن الشباب واس أميد كود حد ويالو ديگان كنور دوغلا وكاترسن قبر كشبالة دحي عمر معلن وكميدا سراكيش عيدا مدى حوق دلكا اي كسوان قدها ديگان كنور دوغلا وشبالة لحل دي ايا وحا وكور بيحيي خسارها وقيستي دقال كي الشباب اي كو قادين ديگان كاسي الحمد لله عرفنا دكانتاي مال بلد كهوتي سهو بعين او وقت معين اصلاك اتوا اتحان الله وياشا اشتو بيان هنا اتوا اربشان وانا اخو جوين الحمد لله وان يقول ذا نواتا ذنه سد حميد وهي الله طاوع الله اعلم وش اي خاتين الحمد لله انا كان اتلاي وحنا قوم قاسين وقونا وطمنا ديغان كانوا اوكي الحمد لله وقوم قاعمل waan gartay een al shabaab miya deegaanka soo weeraray mise idinka weeraray ayaga soo weeraray saaka ay kana soo weeraray marka deegaanka hadda ayaa ku sugan ciidamada dawladda ku sugan mise al shabaab ciidamada deegaanka iyo oo si buuxda gacanta u hayaa khasaare muxuu geystay dagaalkii ka dhacay deegaanka een xilwaanka een xilwaan Yusuf Kowale anaga la jiro dawladda federaalka inta kale waa dadkii deegaanka oo abaabulnay iyo dad gurmado deegaan ugu soo gurmaday amar weynido deegaanka leh hoosan ku joogna dagaalkii ay al-shabaab ku qaadeen deegaanka Nuur Duglo ee khasaare maxaa jira labadiina dhinac alxamdulillaah sidaan ku sheegay saddex nin ee meesha ka yaala anakana alxamdulillaah ilaahay waxa uu gaarsiin waxaana waajiteen baawac taas laba ala ma sheegi karin laakiin saaki aan hadda kan ku hadlayo shalayna wareysi aan ku gashay TV ahayna ماشي انا كبشا ويدي تاغنا وركا قربا waxay sheegayaan taliye in al shabaab ay gudaha u galeen deegaanka Nuur Duglo ciidamadii dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalkuna ay deegaanka iskaga baxeen la ilaahay hadii soo haaleed maanta hadii alxamdulillaah shirkadan la yiraahdo hormuud kay maanta internet fur lehed ya wax walba waa arki lehedeen ayuuna meeshan ma joogo waan ku sheegay ciidanka xoogga dalka meeshan ma joogo hadda kadib inay imaadaan rajeynaya insha allahu tacaala oo dhulka loo ballaarinayo kusoo socdaan laakiin ogtahay waa idi iyo waa tiri waxaa kala cadeynahay wixii cad marka saaki internet ahaa leed waa si laifa u arki laheedeen laakiin alxamdulillah waxaan kuu sheega oo been wax yusulifay ma jiraane meeshii anakaan joogno anshida u joogna washa wareysigana aan ku baxay waan gartay marka weerarkii la idinku soo qaaday waa iska difaacdeen deegaankiina idinka hadda si buuxda u maamulaya degmooyinka Balcad Jowhar iyo sidoo kale masaajidka Cali Gudud masaajid ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed